بروفيسر عبدي علي جامع ايا وحبا كما جيران كو تلمامي هادل كاسو ياري قدومي كوحيغين كالاباد حسبيغا كلمية احمد عبدي داري كاسي او كوشيغي inaanay guddida ururada u garnaqi karin marka xisbiga iyo xubin hore uga tirsanayd xisbiga oo laga saaray ay isqabsadaan waana kan isagoo ka hadlaya arrinkani waxaad dhageysteen kulli ama daawateen iyadoo qoladii maamulka xisbiga joogtay gaar ahaan magaraysa ninkayga gudoomiyaha kubilgaarka ku xigeenka gudoomiyaha kubilgaarka uu yiri ee labaad uu yiri gudiga diiwaangelinta ya awoodba uma laha ama mandate-kooda kuma jirto inay u garnaqaan xubin ka mid ah xisbiga iyo xisbiga marka wuxuu yidhi wuxuu bay xil saaran yihiin inay xisbiyadu markay isqabtaan ama xisbiyadu matalan garab ka mid a ay garabow kala jabaan ama hoggaanka la ysku qabsado hadal macnihiisu caynka yahay buu yidhi markaasunbay soo geli karaan buu yidhi guddiga garaysa diiwaangelinta laakiin runtii waxaan doonayaa markaanu arrintii sharci ahaan u eegnay sharciyaqaano badanay isla eegeene laga dib loo eegay waxa ay noqotay arrinkaa uu yidhi wuxuu noqday arrin aan waxba ka jirin guddiga diiwaangelintuna iyadaa qaadaysa wax allo wixii la xidhiidha xisbiyada iyo maxaan ku dhahdaa haddii saa u sheegay garabo loo kala jabo iyo haddii xubini xuquuqdeeda lagu xadgudbo oo dee loo joojin waayo sidaa naga imkan ugu dhacdo kale haddii laguma joojin waayo oo go-aana layska soo saaro oo xisbigiiba lagaa saaro oo iyadana lagu aragba xagee tegaysa marka waa inaad ay jirto meel loo dacwataya kolley madda xataa haddii maxaan ku dhahdaa iyagu xataa imika waxaan sheegaynaa badda inay maxaan ku dhaha shaqadooda tahay mar walba qofku laakiin wuu dacwoon karaa dee wuxuu dacwoon karaa hay-adaha garsoorka taasina way jirtaa mar walba way furan tahay laakiin imika sharci ahaan guddigani way ka garnaqi kartaa haddii xubini ka ashkatooto in xuquuqdeedii meel lagaga dhacay marka arrinkaa uu yidhi ma aha wax ku salaysan sharciga dee haddii loo soo noqdo oo sida sharcigaa loo soo noqdana dee waxa weye meeshii waxaanu nahay annagu weli waxaanu nahay xubnihii golaha dhexaanu nahay markaa shirka waan ka qayb gelaynaa ya waa haddii de sharciga loo soo noqdo haddii sharciga laga hor keeno hay-adihii sharciga ilaalinayana ya oo la adeegsadana dee waxay noqonaysaa iyaduna dee khalad kale noqonaysaa oo lagu sii biiriyey marka annagana dee noo suulageli maysa inaynu ka qayb gallo haddii dee hay-adaha dee loo isticmaalo in meel laga joojiyo maanta dee waa lagu aaminay hay-adaha inay xukumaan oo ay maamulaan waa lagu aaminay hadday si khaldan u isticmaalaan dee waa ammaano ay khiyaameeyeen bay noqonaysaa iyagoo og inay sharci darro tahay marka waxay isku sii kordhinayaan uun halgankan aynu ku jirnayno xaqa ku cadaynayno aynu dowladnimada iyo sharciga dadka maxaan ku dhaha ku xasuusinayno dadku way yaqaanaan in xasuusinu bay u baahan yihiin taniya markii laga saaray brofesar cabdi cali jaamac iyo xubno kale xisbiga kulmiye waxa uu aqoon-yahanku gudbinayay warqado kala duwan kuwaas oo uu u gudbinayay guddida ururada iyo cid kasta oo ay sharcigeedu qusayso kuna dalbanayay in sifo qaldan xisbiga looga saaray islamarkaana mar labaad xayndaabka xisbiga lagu soo celiyo amaba uu dib ugu soo noqdo cali maxamed jaamac cali fahad sab t v hargeysa